السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعنا ونكسن كنا سودا وهذا برنامج كيني أمورها أمريكان كا وحنكو إيجينا مالنتي قميص تأهيد وحادل كان أمريكان كدعي ديل ودريد أو كيستي ويل سجال يو تبنجير أها ويل كان وحا وها سجال تبنجير وحنا لغو مغا عاوة يي براندن سكوت أو أها ميد كميدا شقالها فريكيسكا وحانا او غوب اي كشاقيني داتكا او شاقيا ويرهاوسكا لغو مغا عبو فريكيس اي انديانو بوركلي بوليس او كفري قريغا درندوريغا او داقا وحانا او غوب تاسي كو قاريجي إلا ايو سيديد روح او كميدا شقالها فريكيسكا نينكان لغو مغا عبو اسكوت وحا او غوب تا كهر انتا او سندعادة داسي سمينين او سو ايبسدي قريها سيدا درندوريغا او دعين سيدا بوليسكا اي شايين كدي مركي بارتان بيرادا لغو سمييي اسكود وحا او غابتا يميد حلي حبينا وحانا او كفري دادكا باركين كجوغي حبادا وحانا اسلاماركانا قدها اي او غالي ويرهاوسكا غابتا لغو سو سارا علابادا كدبنا وحا او حالكا سيكو ديلي تيرك كلا او دادا تاسي او كدكتاي تيرادا قود احان اسكود او حالكا قود ديلي اينا يهين سيديد روح kambeeniga fedekis ayaan wali ka hadlin shootinka ka dhacay ama dilka halkaasii ka dhacay hase yeeshee booliska indiana police ayaa goobta soo gaaray isla markaana waxa ay gacanta ku dhigeen squad oo 19 jir ah isla markaana dadka halkaasii uu ku dilay ay ahaayeen ilaa iyo 8 ruux squad ayaa markii dambe waxa loo qaaday saliga booliska si halkaasii loogu xiro hase yeeshee markii dambana waxa loo qaaday dhaqtarka qaybta maskaxda ayaa loo qaaday waxana lagu tilmaamay inuu yahay in looga shakiyay inuu maskaxda uu ka xanuunsan yahay sidaas awgeedana waxaa loo qaaday dhanka iyo saldhiga ee caafimaadka ayaa loo qaaday kadib markii ay markii hore ay xireen Scott ayaa la garanaynin sababta ku kaliftay in uu dadkaasi laayo hase yeeshee waxa uu ka mid ahaan jiray shaqaalaha ee fadhikiska oo horey halkaasii ayuu uga shaqeyn jiray Scott waxa uu ahaa wiil aad u daayeer isla markaana dadka lagu tilmaamay inuu ahaa dadka aadka u dabeecadda wanaagsan hase yeeshee shaqaalaha halkaasii ku dhintay magacyadoodii iyo weliba dadka ay yihiin ilaa iyo hadda lama shaacinin waxana arrinka sii xoojiyey isla markaana sii qalifay waxay ahayd marka uu dilka dhacayay dadka ku jira oo ka shaqeeya fedhikiska in gudaha inaysan in ay la galaan telefoonno inaysan in loo ogoleen saasna ay sababtay inaysan booliiska wici karin oo isla markaana dad la xiriiri karin Scott waxa uu goobtaasi ku dilay 8 ruux waxaana jira dhaawacyo qaar hase yeeshee Scott ayaa lagu tilmaamay in maskaxda loogu jiro inkastoo wili dhaqtar caafimaad oo markaasi isla markaana shaaciyey arrinkaasi inay dhab tahay aysan jirin hase yeeshee Scott ayaa waxa uu mari doonaa maxkamad kadib marka uu qeybta caafimaadka uu kasoo baxo waxaana maaragtay dadka arrimahaasi daraso ay sheegayaan in dhibkan dhan uu ka dambeeyo bacdama dalkan Mareykanka in qoryaha lasoo iibsado iska fududahay qof kasta oo qaangaar ah 18 sano ka badan da'diisana uu soo iibsan karo isla markaana qoriga uu doono uu soo iibsan karo meeshuu rabana uu la aadi karo taasna dhibaatadaasi ayaa la sheegayaa in wax loo yaqaano dalkan Mareykanka gun controlka uu xadkii ka baxay isla markaana saas keentay in qof kastaba qori iska soo iibsado isla markaana uu gaar uu tago goobta marka ugu dhow ee uu dadka ku halaagi karo taasna ay tahay sida haddaba ay Scott uu sameeyay ilaa iyo 8 ruux uu ku dilay warehouse-ka FedEx ee u dhow airport-ka Indianapolis magacaygu waa Shaaciye wixii soo kordhana halkan ayaan idinku la socodsiinaynaa hanaga iloobina inaad subscribe iyo like iyo share ino sameysaan intaan dib dambe kulmi doono wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu